kalofadhigii siddeed iyo afartanaad ee golaha wasiiradda soomaalilan oo maanta shirgudoominay madaxweyne muuse biixe cabdi madaxweynaha soomaalilan ayaa waxaa maanta lagu ansixiyey xeerar iyadoona sidoo kale lagu meelmeliyey wax kabadda la lagu sameeyey qaar ka mida xeerar hore u jiray hooddheer iyo falanqayn kadib وحي قلها وسير دو الصومال لان مانتا يسوي ما دنا يكون صحيانة أبي قرال كاكور تجا حير كلا الدجالن كجناع سجية تاريب بدل يكا كا وح كبدل كي يكابست كلا الدجالن كحير كمخدرات لان الله يكو ويسقو هري أشري وحاني حير كني أوجد بندونا قلها وسير دو الصومال لان مدن ياشغل كقولها وكلا دو الصومال لان مشكلة يلا دقال لنك مخادرات كدل محمود ورسم يتشامع افوين كام دحوينها الصومالي لان ايا فافوهن كبحان يكلا فردقا سيساكا مادين قلها وسيرد الصومالي او شرق <applause> دوميني مدحويني موسى عبدي اسلام رهان تانا لغو انسيحي لغو من مريي الكاسية كاسي فردقي يقولها وسيرد او شرق دوميني مدحوينها موسو عبدي ايا وسيردو اي xeerarkaasoo kalaa qabyo qoraalka xeerka ka hortaga la dagaalanka ganacsiga iyo taxriibinta dadka iyo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka xeer rambar oob iyo labaatan laba kun iyo laba labadan xeer ay goluhu dooda dheer ka yeesheen ayay waxay u dul istaageen qodobqodob si ay naaqishaad ugu sameeyaan tilmaamaha ay qoxeerarkani bixinayaan waxayna gulaha wasiiradu ay dood aad u adag ay ka yeesheen qodob waliba waxa uu tilmaamayo iyo waxa loo cuskanayo iyadoo ay xeerarkani qeexayaan sidii looga hortegi lahaa ee looga gaashaaman lahaa isla markaana gacan bira loogu qaban lahaa cid kasta oo caadaysata cid kasta oo faraha kula jirta iyo cid kasta oo isku dayda inay qayb ka noqoto tahriibinta iyo ganacsiga dadka iyo mukhaadaraadka

xerarkani waxay wax weyn ka tari doonaan dhibaatooyinka ka yimaada mukhaadaraadka iyo taxriibinta dadka iyagoo lagu xakamayn doono mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ay <monES> abuuraan ad omali cabdi axmed karele kallson tv <nces> ag